waxa dagaalama amniga suga qoraga ma qoraga ma pistolad qoraga maxaan ku raadaa machine gun abba kan kii kale teknikada maya ma aha waxa amniga suga ay waa qof hadii uu raran yahay oo qalab ku raran yahay oo muwaadin ku difaacay oo maxaan ku raadaa jeega dharbaxay oo kii meel ku laabnay wuxuu haystaa oo ka qaadanayo oo kii kale muwaadinka xagga lagu dhibaya hadduu u jeedo iska sii jeesanayo taleefankiisa iska haysto ama uu tiktok ku mashquulsan yahay qalabku uu xambaarsan yahay macna kuma fadhiyo waxna ma taro waxna maaha berihan dambe waxaa badnaa in arkay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya sax maaha waxay ahayday saraakiishiina inaad tan iska dhexe iyo booliska soomaaliya intaa ka wareegtaan inaa u wareegtaan muxuu ahay booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaan ah waxa dagaalama amniga suga qoraga ma ah qoraga ma ah bistoolad qoraga maxaan ku raadaa machine gun abba kan kii kale teknikada maya ma aha waxa amniga suga ahay waa qof qof waaye qoraga ma ah qofkuna waa inuu niyadda san caqliga suuban dadaalka muxuu ahay fiican u diyaarsanaanta daacadnimada oo uu xilkiisa mas-uuliyadiisu qabo inahaasoo dhan iyo ina kaloo badan muga isku tagaana qofka ay ku duxaan waa markaas marka amniga uu sugmayo shaqada uu qaban karaana ay shaqo rasmi noqonay laakiin haddii uu raran yahay uu qalab ku raran yahay oo muwaadinka uu difaacayo oo maxaan ku raadaa jeega dharbaxay oo kii meel ku laabnay wuxuu haysta uu ka qaadanayo oo kii kaloo muwaadinka xagga lagu dhibaya hadduu u jeedo iska sii jeesanayo taleefankiisa iska haysto ama uu tiktok ku mashquulsan yahay qalabku uu xambaarsan yahay macna kuma fadhiyo waxna ma taro waxna maaha waxa wax taraa waa qofka waa sababta aad tababarka adag aad u gasheen waa sababta kuwo kaloo walaalihiina tababara dhaadheer ama aad adag ay dibadda ugu maqan yihiin waa sababta maxaan ku yihahdaa shuruucda iyo nidaamka iyo habraacyada iyo waxa iyo loo dejinayo loo dadejinayo waa sababta taliyaha hadda loo wasiirku ugu amaan lahaa ee amniga qaranka guud ayuu ka qayb qaatay cunuga yarka ah iyo islaanta waayeelka ah oo jidka marayso ama gurigeeda yarka ah degan laga soo bilaabo ilaa laga gaarsiiya meeshaa ugu sarraysa ee amniga qaranka ee amniga qaranka maxaa khatar ku ahay maxaan khatar ku ahayn maxaa laga ilaaliya maxaa loo ilaaliya lasoo gaarsiiya inta u dhexaysa ayay imtixaan tahay mas-uuliyadda booliska soomaaliyeed intaasoo dhan ay taxan tahay maanta booliska soomaaliyeed nidaamka aan qaadanay ee federaalka iyo dalka shaqo uu leeyahay imidaanu lahayn labadaba waa hayaa maanta booliska soomaaliyeed dalkao dhan uu ku baahsan yahay deegaan kastuu jiraa meel kastuu taagan yahay meelaha qaarkood ay ahayd inaanu joogin oo maxaan ku rahay dadka maamulka iyo ciidanka lokaalka ay joogeen maanta weli booliska soomaaliyeed ee federaalka ay joogo maalmaha imaan doona tartiib tartiib ay dib inta uga baxaan shaqooyinkaas ay ku wareejiyaan booliska maxaan ku rahaa lokaalka iyo meelaha uu joogo booliska lokaalka dhismihiisa adiga idin saaran tahay qurxintiisa adiga idin saaran tahay qalabeyntiisii adiga idin saaran tahay wacyiga ka dhisidiisii adiga idin saaran tahay intaas kadib ayaa booliska soomaaliyeed oo lakabyada kala duwan kii federaalka ahay kii maxaan kuraa dowlad goboleedka ahay kii deegaanka intaasuu ku imaanaya laakiin hooyadii adiga ah sidaa hooyadii ciidanka qalabka sidoo dhan aada u haydeen ciidanka xoogga dalka markii la aasaasayay saraakiil booliisa lagu aasaasay waa la garanaya ciidanka labaad uu kusoo xigo ah ciidamada muxuu ahay amniga ee maamul goboleedyada hadda dhismahoodu socdana sidaasoo kale ayaa saraakiil badan oo maxaan ku yihaha booliska soomaaliyeed yaa iyaguna lagu duudhiseeya oo haya oo indhawa oo macalimiin oo khubrad waay berihan dambe waxaa badnaa in arkay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya sax maaha waxay ahayday saraakiishiina inaad tan iska dhexe iyo booliska soomaaliya intaa ka wareegtaan inaad u wareegtaan muxuu ahay booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaan ah laakiin hadda waxaad umalaysaa dhinaca kale safarka inuu usoo socdo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة